wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa khudbad kooban ka jeediyay shirka agaasimaha guud ee hay'adda IMF iyo wasiirada maaliyadda ee dalalka ay saameeyeen colaadaha iyo dhaqaale yarida shirkaas oo qayb ka ah kulanka sanadlaha ah ee hay'adda IMF iyo bangiga adduunka wasiirka maaliyadda dawladda Soomaaliya ayaa khudbadiisa ku saleeyay sida bangiga adduunka iyo IMF ay uga falcelin karaan taageerada ay u baahan yihiin dalalka oo dhaqaalahoodu saameeyay colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga oo ay Soomaaliya ka mid tahay wasiir Biixi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo xal ku jaan go'an sinaan marka ay jiraan xaaladaha gaarka ah wuxuuna intaas ku daray inay habboon tahay in la tixgeliyo talooyinka iyo waxa uu dal walba u arko halkiisa inuu ku jiro aanu halkan joognay dalka Maroko magaaladiisa Marrakesh oo ka dhacayay shirkii sanadlaha ahaa ee bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka shirkaas oo hadda 7 cisho nooga socday magaalada Marrakesh waxa runtii nooga qabsoomay kulamo aad iyo aad u fara badan oo runtii dhamaantood mid dhalaha si wanaagsan sanbu noogu soo idlaaday maanta kulankaasi iyo shirarkaasi waxa aan runtii aad ugu faraxsanahay in dhamaan hawlihii aan u nimi ay si wanaagsan noogu qabsoomeen kulamo mid dhalah iyo wadaxaajoodii runtii aad iyo aad u qurux badan inay nooga dhaceen halkan waxa sida idin muuqata shirkan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ama hay'adaha ugu muhiimsan hay'adaha maaliyadda ee dawladda oo وزارة مالية iyo bangiga dhexe iyo xafiiska madaxweynaha iyo baarlamaanka labadiisii gole oo gudidii maaliyaddu ay iyaguna nagu helinayeen ayaa kaga soo qayb galay runtiina si wanaagsan bay hawlahaasi noogu qabsoomeen waxaan rajaynaynaa in sidii awalba qorshuhu ahaa marka sanadkan dabayaaqadiisha bisha December ama bisha 12aad dhexdeeda إن لقد واقع دانو إن سوماليا دينتي لقع فيه وحا رنتي أن يسوق دانا إن شاء الله مركا قد جسر بنجي إيو هيدا عام في وذا فريستان إن أي كل واقع دانان إن سوماليا أي كوجو ليس تي برنامج كده إن عفسكه إن دينتي لقع فيه إن وضع الصب إيو هملا الصب إيو محن كنا معاملات الصب أو الدنيا اللي يلا أي أو بلعب مدانان هل كان هؤلاء الصب يشقون الصب ay dadka Soomaaliyeed uga bilaabmi doonaan oo u baahan iyaguna in runtii loo diyaar garoobo loo wada guntado sidii aynu u dhisan lahayn dal isku filan oo runtii isagu cagihiisa ku istaaga dunidana sida dalalka kale ula macaamila marka kulamadani runtii kulamo aad iyo aad u midha dhalay haayeen dad aad iyo aad u kala duwanna waan la kulannay oo isugu jira madaxda hay'adaha maaliyadda ee caalamiga ها نقطة يعني مدحدا هيدا IMF من ها نقطة مدحدا يعني بنجي قدونك أما ها نقطان دلالك ووين وجودك ووين مركل لقاها الله يو مركل قاعد ماذا رمها ماليد عالمي قاعد مركل لقاعدنا يو مريكان كه وعن لكل الناي وزير كحجين كه ماليدة أما ترشرقة إنجليز كه وزير كه ده هرمرين تعال لكل الناي فرنسيس كه ومحن كل هذا aan madaxdooda la kulanay shirka hogaaminaysay iyo dalal badan oo Afrikaan ah iyo Japan iyo dalal badan oo Asia iyo Carabaha oo ay ku jiraan Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga intaba marka kulamo runtii aad balaaran baan galnay dhamaantoodna si qurux badan bay noogu soo dhamaadeen insha Allah waxaan rajaynaynaa in inta hadhayna hawlaheena inoo hadhay kaas dhismaha dawladnimada iyo horumarinta dhaqaaluhu ma wax istaagaya maaha معمل ما أقطع عندما العجاء هديبة العجاء صدر يوم نقول كرتين أديك إيده بعد يقول شو جوري أجا يجوب تعال شو عندما معمل بوق حرمها صمت العمل ذهب شيء سيادوها الشو سمكار كصمت أو أي كل صمت 1.5 جي بي داتا يكون تنتقي قوة هذا